وفدي او هركعيو اغاسيمها غود ايه وزارة مالية دا حكومة دا فدرال كالصوماليا ايا ماان تقاري مقالة دا قروة ايه عاصمة دا بونتيلان حمد ابو كرحسن حمد الولا يا واربحين تاسينو سوكو بيسا مقالة دا قروة ايه عاصمة دا دورود قبلا يتكبود لان وحا قاري وفدي وهقامين ايو اغاسيمها غود ايه وزارة مالية دا حكومة دا فدرال كالصوماليا او اي وهلين ايان وزيرة دا مالية دا دورود قبلا يتكبود وحنا وهدي قاني مقالة قروب هي عاصمة دورت قولات كبودلان كسور دبيي وزير كحيانك وسارة دمالية دا دورت قولات كبودلان مسؤولين كلوكة ترسن دورت قولات كبودلان وفدي قاني ايا وحاي مقالة قروب هي عاصمة دورت قولات كبودلان وقا قيب قلي دونان عشير لفيل ايو ان مالين تبريتا او كفرمو مقالة قروب هي عاصمة دورت قولات كبودلان اسلامار كان اللوغة هذيو هنانكا ميدانتا مالية دا دولة دا فدرالكا سوماليا اي دولة قبلاتي دا دالكا كجراء اقاسما قودة وسارة دا مالية دا دولة دا فدرالكا سوماليا جعفر محمد احمد ايا شاقي ان وفدقاني ايكا قيب قلي دونان اشير او رحيا وسارة دا مالية دا دولة قبلاتي دا دالكا كجراء اي وسارة دا دولة دا فدرالكا وسارة دا مالية دا دولة دا فدرالكا سوماليا او كا قبسو ميدونا مقالة دا قروبي وران واح وصول يرا سمعيني لكن waa markii ugu horeysay wadanka gudhiisa aan runtii maamul kale inta aadna ku qabanno marka Puntland aan nasiib u heshay marka aad ayaan idin kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo kalgacaylka haddana insha Allah waa shirkayna waa inuu fuliyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa soo dhaweyn u muujiyay wafdigaani maanta gaaray magaalada Garoobe ujeedada isugu nimi ama shirka uu yahay waa iska wada garanayna kulligeen waa physical federalization ra oo mid markii shanaad ka dhacaya dawladda Puntland si uu yaatay in lagu qabto waxaan leeyahay kulligeen marka ugu horeys ku soo dhawaada Puntland mar labaad gacmo furan waxaan rajaynayaa insha Allah taala shirkan maanta inoo furmaya inuu noqdo mid ajendaha inoo yaala si fiican loogu qodobeeyo loogana hadlo si beerto insha Allah taala markii loo gudbo shirka qaybihiisa kale oo uu noqdo mid dhaxalgal ay wax ka soo baxaan insha Allah taala shaqadeena tan maanta waa maalintii labaad laba maalmood oo dambe bay noo hari doonta hadii Allah uu dareemo maalinta ku xigta waxa ay soo qayb gali doonaa dhamaan wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada iyo wasiirka federaalka ee dhinaca maaliyadda